adigoo naag wataad iigu timid riyo oo wliba timale wariyaa timale xaasidnimay kaa tahay madaxaan xiiranba war shaydaanka se isaga naara sowta hadda naagta la socotay maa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 
taasna waxa tiraahda waxa saacadaha iyo iska soo jeeda waxa ma ka dhariyada kuma aadni ama hurdada loo kala bedelo shiftigaan qaad laga afraad ka soo hurdada iyo sanada ama saahan soo jeed haa soo jeed waxa waya ka waya isku mar baan ku laabanayna waxaan rabaa in aan riyada inta ku soo laabato naagta u sheegta naag baan qabaa adiga ka sharaf badan ka qurux badan faraayda qaada ku tiraahdo hadaan ku laabanayaa hurdada arigu ma waa riyada riyo usba ku raayo waya igu ma riyada ilaahay amarkiisa badanaa nabilcho ma maxaa xaafadan miya degantaha usgoona lama horta ma buildingkaa degantaha su'aashaydi iga jawaa maxaa ka dhal meesha deganahay wayu ka nahay dhiswaal kan todoba qof ku soo xirtay aniga intaa igu soo rabisay xaafadan ha wareegin xaafada rag baa loo joogay yaa tahay adiga saa isku soo qaawiyay waaba welcome ragsaa welcome baadi What do you mean, welcome? How does that all be sent out here? Red by half of the note, Joga. Excuse me. It's Astor. Do you know me? Ed the man in the case. Wait a gun out of. Mother, what about that? I have horta. Sit ask her to go and get in like a hard way to be. Ha, what about the meti? Oh, yeah. What can you do? Oh, to cut the nugget, the hand and the nugget, the wedding cocklet. Monday half of that of our Easter. Oh, say, right out now, I have a kahara. محل نورت انا يعني قال يعني كان مش كان صدق فلاي الى ايه ما نورت قال لي مرات بانو الى لين كرنا ما انا الهي ما تقنا حافظ حافظ هذيك انت ورتادو مقعه واكو دعويني انت شان كو يديها واي ودي انت انت غير قاعده وحان كان قاعده لبس كان ورتك على قاعده لبس هذا ما بركي يسكلي بركي يسكلي ما حدا قال ما يرجعني دول رجعني دول رجعني دول انا انا نغلم وايت بولين رجيني نغود بانو الى لين ناها او يا ها بر عبدنا باطاي Unbelievable. Muku sheega mamo. Ha. Ina waran tahay kabahaaga oo kala jeedo oo kala jaanka uga jeeda kowde. Ha ugu mashquulin. By the way, awl ma kabiina kala jaan baan ka dhigtaa la kan way waayaa. Ha ma ku sheega. Of course you see. Aniga kabaha iga dhigo. Wallahi you see wallahi. Wallahi you see mamo wallahi. You need to go to hospital, okay? Na yaa listen mamo. Ani ma taqaan oof. Ima kan ayaha qabana mucuma kamana qaraabto. Do you think ya imalay saani? Si fiican ay fiiro toro. Ya imalay saani? I am too young, Mama. We have Kumaraya. No, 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 Too young, no, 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 no,